bal iminka aynu ka tagno afrika oo aynu eegno bariga dhexe. Imaaraadka carabta ayaa maanta safaarad ka furtay magaalada talaviv ee israa'iil, waana waddankii ugu horreeyey ee qaliishka ku yaal ee sidaasi sameeya, waxaana qayb ka tahay qorshaha cusub ee maraykanku uu ka shaqeeyey. madaxweynaha israa'iil isaaq herzog ayaa carabka ku dhuftay in tallaabadani ay tahay mid muhiim u ah nabadda iyo barwaaqada bariga dhexe, laakiin waxaa si kulul u dhaleeceeyey falastiiniyiinta oo ku tilmaamay khiyaano iyaga lagu sameeyey. haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay qadiyadda carabtu ay riixaysay ee falastiiniyiinta? waxaa qadka magaalada muqdisho si toosa ugu jira cabdiraxmaan aadan ruush xadaana oo ka faallooda arrimaha bariga dhexe. cabdiraxmaan, soo dhowow, maxay tani markaa uga dhigan tahay qadiyaddaasi falastiiniyiinta? waynu la soconnaa in muddo ay riixayeen iyo guud ahaanba xaaladda amni iyo siyaasadeed ee bariga dhexe. runtii horta sanad ka hor bay ahayd markii ay heshiiyeen maxa weeyaan imaaraadka iyo baxrayn iyo israa'iil oo ay ugu magac dareen heshiiskii ibraahim. way u jeedaan inay ku midaysan yihiin nabiyullaahi ibraahim oo muuse iyo ay ka tafirmeen nabiyullaahi maxamed sal allahu caleyhi wasalam. marka heshiiskaas waxay uga jeedeen inay iskugu yimaadaan, laakiin maanta ayay dhacday ama shalay bay dhacday markii safaaraddii ugu horreysay ay timaado oo israa'iil ah marka laga yimaado masar iyo jordan oo markii hore waxa weeyaan uga jiray carabta inay imaaraadkuna ay kusoo biireen. marka runtii waxunbaa loo arkaa un khilaaf ka dhexeeya sacuudiga iyo imaaraadka oo iminka sii xoogaysanaya ayaa iminka aad loogu beegayaa imaatinka israa'iil ay timi amba safaaradda ay ka furatay maanta, oo aad moodo in ay cilaaqaadkii sacuudiga iyo imaaraadku aad moodo inay iminka aad usii xumaanayaan. waya cabdiraxmaan, dhinaca kale markaynu eegno heshiiskan iyo arrintan waxay ka dambeysay dadaal uu qaaday madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump, laakiin iminka xafiiska ma joogo. marka waddamo kale oo heshiiskaasi uu trump ka shaqaynaya laga yaabo inay ku daydaan ma jiraan, mise waxaa is leedahay hore uma sii socon doono? horta runtii trump hawl ayuu uga jeeday oo doorashadiisa ayaad moodaysay inuu ku xoojinayo yuhuud fara badan ayaa waxay degan tahay maraykanka. imaaraadkuna dhibta ugu weyn ee haysatay waxay ahayd iyadiiyo baxraynba inay iraan ay waxa weeyaan difaac ka gasho oo israa'iil haddii ay soo weerarto ama nuclearba ay yeelataba inay iskaga difaacdo. marka arrintaasi imika dagaalkii ugu dambeeyey qase ayaa fashilay in carabtii iyo muslimiintii weli ay nool yihiin, in aanay weliba ogolayn ilaa iyo hadda dulmiga israa'iil ay ku hayso falastiiniyiinta, guryaha ay burburinayso masjidul aqsa oo ah calaamad muslimiintu ay iska leeyihiin oo kulba ay ku gardarsanayso. marka arrintaas lama oran karo dowlado kale ayaa imika kusii kici doona inay heshiis nabadeed la yeeshaan israa'iil. arrinta falastiiniyiinta waa soo hadal qaaday gaar ahaan xamaas oo aan ognahay inay dagaal hubaysan israa'iil kula jirto. arrintan sidee bay u arki doontaa, sidee ugu farcelin doontaa? mase jiraan dad carbeed oo fikirka falastiiniyiintu ay qabaan gaar ahaan xamaas qaba? waa run maanta way ka jawaabay, waxaa ka jawaabay jihaad oo aad moodo inay bahwadaag yihiin xamaas, waxaanay ku timaameen khiyaano iyo dembi weyn in markaasi imaaraadkii oo maanta masjidul aqsa iyadoo ay weli gardaraysanayso ay israa'iil ay dhibaataynayso iyadoo meelo badan ay burburisay iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey khaza ay samayso caruur badan ay ku laysay, in maanta ceeb weeyaan bay yidhaahdeen imaaraadka oo dal carbeed oo dal muslimi uu waxa weeyaan israa'iil inoo keeno. marka runtii markasta way cambaaraynaysaa xamaas, laakiin xamaas ujeedda iyadu leedahay ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhammaan ay ka baxdo waxa weeyaan israa'iil dhulka falastiiniyiinta. marka xamaas oo weli dagaalamaysa, xisbullah oo lubnaan jooga, suuriya oo ilaa iyo hadda aan la odhan karin way la heshiisay israa'iil, masar oo aad moodo inay isbedelayso laysma odhan karo, dad kale ayaa kusoo biiri doona israa'iil heshiiskiisa. waa hagaag. aad baad u mahadsan tahay cabdiraxmaan xadaana oo arrimaha bariga dhexe ka faallooda ayuu ahaa oo qadka magaalada muqdisho toos ugu jiray.